هذا لوجا مساكين أي واحد عينه سمال ودعوان يسقلي المهنة نويت دارين كل أنت كران أنا كنا كل يوافقنا عشان هاي كهريهان يوكو ابتهان تلا سعد به لكن واحد ربعنا هل كان كعد ما أنتم مدة سوماليات يدولة سوماليات أو يقال الجوع وسارة أي مقلان ما سعون كرت كبد عقد هذه أن لهن مسارة يدولة جرب تاجن أو ميسان اللي جرب تاجن هذا لهن كبد عقد سومالي مشي ما دافع دون توايدي شجع يعني وصحافة رأو شجع ودن مثلا لا عيارين ودن كأو غير كوي اللي باتن مليون دولار دولة دوس كسوق كرسكريس أنا يعني هل سنتين لكم كرسكريس marka waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sareeyo rasuulaha oo ku xigo wasiirka sportiga ku xigo in loo gurmado in budget ka dawladda marka la dejinayo budget loogu daro sportiga run ahaantii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxa uu sameeyay dadaal badan sameeyay dhalinyaradeena banooni fiican ciyaareen sharaf badan ayay muujiyeen dadaal badan inta tabarteenad waa ciyaarnay xiriirkeena waa garab istaageen waa dagaalameen waa wax badan la soo sameeyay run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedi waaye konton iyo afar dowladood inaa 12 dowladood ka maqanay wax weyn waaye tartankana dhalinyaradu way ku cusbaayeen natiijada ay sameeyeen iyo guusha ay sameeyeen waa ogtiin ta kaleeto dowladaha caalamka oo dhan waxa waaye insha allahu tacaala xiriirkeena waxay la ciyaareen xoog Senegal oo kale Senegalna ogtiin inay professional wada ahaayeen waa aragteen laha ka aragteen iyo sidii u dheeleen iyo dibadda iyo Paris iyo academy-ga ay ugu ciyaaraan dowladoodana 21 milyan ay ugu soo deeqeen imi kay soo baxayeen insha Allah ta'ala waxa rajaynayna maartay in anagana shacabigeena maartay ay sportiga iyo fundraiser-ka ay fahmi doonaan dhalinyaradana maartay waxa ku qanacsanay guusha ay gaareen gudoomiyaha xilka soo kubada cagta mudane Cali Cabdi Maxamed oo loo diyaariyay maartay hotel kale oo dhigiisa madaxweynaha Algeria kubada cagtana oo ka diiday oo yiri dhalinyarada la noolana oo ku amaaneena insha Allah ta'ala xiriirkeena oo gudoomiyaha kaaganka iyo dadka kale ay taaka iga nool soo xiriir naga warqabeen إن شاء الله تعالى وحنا رجينا أن نسيب ناسا الماء قرنك ولا وذ اللي هي نتيجة أهلنا الحمد لله وفوقا عصرنا إن شاء الله تعالى سفر رضوا بذيين قولوا بذن أو إن شاء الله تعالى وإمادنا إن شاء الله تعالى وفرحه شعب الصومالي الدولة دين إذا ما هو ما حد غيرنا ما حسن الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت ما أنت وحشرف وين إنه أه إن كسر قيب قلنا سودو أنت لو سمينا يرتوي ذو حلك قرنك صوماليات أنت قف ولا با oo Soomaali ah ama adduunyada dhan Afrika ama Carabtaba way dareemeen in ciyaartooyada xulka Soomaaliya ay matali karaan magaca Soomaaliya run ahaantii muddadii faraha badneed oo aniga aan ka mid ahaa ciyaartooydii dalka iyo macallimiinta waxaan xaqiijinayaa hortiinana aan ku xaqiijinayaa inay tahay markii ugu horreysay ciyaartooy Soomaaliyeed ee mansabka iyo magaca iyo sharafta ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed inay tahay markii ugu horeysay ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala doorkii waajibaadka naga saaran inaan qayb muhiim ah ka qaadan doono waa u mahadcelinaa mar labaad wafdiga ciyaartooyada macallimiinta dhammaantiinba waana salaamintiin.